markii ilmo yacquub ay yuusuf oo nin weyn oo dee talinaya ay u tegeen, waa kuwii odhan jiray qaaloo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, hadduu hadda dee ay u xaday dee walaalkiiba hore u xado baashu dhaqan bay u ahayd. Marka ilaahi subxaana wa tacaala isagoo yuusuf ka sheekeynaya buu yidhi faasaraha yuusuf fii nafsihi walam yuddih lahum, macnaha isagoo maxay ahayd la garnaqsan karayo oo xuquuqdiisa difaacan karaya buu haddana iska aamusay. Cabdixakiim maxamed absiye oo ah qoraaga buugaha ayaan markan usoo noqon doonaa buugaagtini aan idhaahdee ama turjumaha, waxaynu ku horeynaynaa buugga la idhaahda dhammaalada qoraaga, bal soo koobidiisa ayd inoo horeysiin doontaa qumana xagga dambaha inoo maray. Aya bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa dhambaalada qur-aanka, waxaa qoray qoraa dadka si uun akhriskii qoraalka ugu dhex jiraay si fiican u yaqaanoon oo adham sharqaawi la yidhaahdo. Adham sharqaawi waa qoraa daayaro u dhashay waddanka Falastiin, balse maadaama uu dee ay yihiin dad dalkoogii la dhacay Lubnaan buu ku dhashay, halkaasaana ku barbaaro wax ku bartay oo waddan la jaar ah. Adham sharqaawi waa nin qalinkiisa Ilaahay barakeeyey oo siduu u daa'ir yahay iyo qoraallada ummadda u dhitayay laba aad u kala badan. Marka buuggana wuxuu ka mid yahay buugtiisa ugu xiisaha badan leh. Runtii walaalkay maxamed baa sabab u ahaayo maanta ilaba fadhiyay buugga inaan akhriyo oo nagu dhiirigeliyey. Markii aan akhriyeyna waxaan istusay oo ila qurux badnaatay wixii aan ka faa'iidayn aanan anigu isku koobina bal walaalahayna aanu sii faa'iideyn karo. Ilaahay iguma dhibina uu ii fududeeyo, muddo kooban baan kaga falaxashay. Deetana daacaddii koowaad dalka gudihiisa ama Muqdisho lagu daabacayo markiiba way iska dhammaatay. Daacaddan hadda ina horta laba daabacaddii labaad. Marka halka waxaynu ka dareemaynaa buug qiimaha uu leeyahay muddo saddex bilood iyo bar gudaheeda inuu daabacaddii labaad marayo. Marka si guud haddii aynu soo ururina fariinta ugu weyne buuggana uu gudbinayo, ujeeddada ugu weyne ilaahay subxaana watacaala qur-aanka usoo dejiyey waa in qur-aanka macnihiisa la dhuuxo oo loo fiirfiirsado. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi waliyatadakkara uulu lalbaab. Marka fariinta ugu weyne waxa weeyaan ama casharka ugu weyn aynu kitaabkan ka baranaynaa ilaa 270 aayadood baa ku yaalla, ama aayado dhammaystiran bay noqon karaan ama haafafay noqon karaan. Marka aayaddii qur-aanka kariimka ayad buu soo qaadanayaa, kadibna cashar nololeed oo akhristaha noloshiisa si toos ah u taabanaya ayuu uga soo saaraya. Kutubtii tafsiirka aynu baranay aad buu uga kooban yahay oo aad baanu uga qurux badan yahay. waxyaabaha kale kitaabkan uu gaarka loo leeyahay waxaa ka mid ah kitaab isku xidhan maaha oo qofka loogama baahna min alif ila alya, ama inuu page 1 ka bilaabo ilaa page 2 u dambeeya, laakiin saadaa iska yaryaraysan karo saad doontaad u akhrisan kartaa. Waa qodobka labaad ee casharro kookooban oo waxaa laga yaabaa casharka ugu badan inuu laba bog yahay, mid iyo saddex waa laga yaabaa inay dhaafaan, qaarkoodna bog haafkiiba weeyaan. Marka taasina xiise gaara u samaynaysaayo ah qofkii inuu hadba maalinba aayadda uu doono intuu isagu soo xusho ow kadibna buugga ka akhristo kutubtii kale tafsiirkana u noqdo. Deetana halka waxaa laga yaabaa muddo kooban inuu 270 aayadood oo macnahooga si kooban uu ku soo ururiyo. waxyaabaha kale uu kitaabkani kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ereyada uu ku qoran yahay oo ereyo aada u fudud ah, weliba dadka luqadda carabiga garanaya macno gaara iyo macaan gaara ay u samaynayaan. Luqadda soomaaliga markaynu isku tujumanayna waxaynu isku daynay innagoo aan kutubtii tafsiirkana aan marnaba ka dheeraanayn qaabka ugu fudud ee macnihiina aynu usoo dhoweyn karana inaynu usoo dhoweyno. Alxamdulilah buuggu inoo baahay daabacadiisi labaad baa socota, fariimo badan oo wanaagiina way kasoo noqonayaan oo dad badan oo wanaag ka sheeganaya ayaa fariimahoogii soo gaadhayaan. waxaa ka mid ah nin dadka aada social media-ha u isticmaali jiray aada u hadli jiray baa maalmihii rabadan kadib waa u akhristay waanu kulanay. Marka waxaan ku yidhi hebelow beryahan, dagaalkii waa joojisay, maxaa dhacay oo beryahan hu ka dhigis baad samaysay, maxaa isbedelay? Marka wuxuu ii sheegay aayad ka mid a aayadaha kitaabkan ku qoran inuu akhristo ilaahay uu ku anfacay, wax badan oo noloshiisa ka midina ay bedeshay. aayaddaasina waa aayaddii qur-aanka ahayd ee faasaraha yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum, markii ilmo yacquub ay yuusuf oo nin weyn oo dee talinaya ay u tegeen, waa kuwii odhan jiray qaaloo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, hadduu hadda dee ay u xaday dee walaalkiiba hore u xado baashu dhaqan bay u ahayd. Marka ilaahi subxaana wa tacaala isagoo yuusuf ka sheekeynaya buu yidhi faasaraha yuusuf fii nafsihi walam yuddih lahum, macnaha isagoo maxay ahayd la garnaqsan karayo oo xuquuqdiisa difaacan karaya buu haddana iska aamusay. marka fariinta ugu weyne ay aayaddaas xambaarsantahay waxa weeyaan qofku mar walba inaanu dee soo taagnaan unaanu qaylina waxyaaba badana u dhigooleyntaha iyo iska aamusnaantaha iyo ka dhicistaha uu ku wado.
markaas si guud waxaan isleeyahay waa buug aad u qiimo badan, waa buug qof kastoo muslimi u baahan yahay, waa buug ujeedadiisa ugu weyn ay tahay qofka iyo ilaahay subxaanahu watacaala inuu isku xidho. Oo ayadda qur-aanka ahayd markaad macnaheega garato, macaan iyo dhadhan gaar ay kuu sameeyo salaaddii markaad ku tukanayso. Oo sheekh dirir baa odhan jiray oo erey nagu celcelin jiray markaanu tafsiir ka dhigan jirna oo ahaa idinkii ilaahay yaan la idinkala turjuminay, qof walooba adigua si aad ilaahay ugu xidhmi lahayd baro. Markaa fariinta aynu gudbinayna waxa weeyaan akhristo buuggan akhriso si aan adigii ilaahay laydin kala dhexgelin ee adigu macnihii qur-aanka iyo fariintii ilaahay aad si fiican u fahanto. Aad baad mahadsan. Waa tahay Cabdixakiin, muddo kooban waxaad ku turjintay oo afka soomaaliga ama maktabadii ee soomaaliga ahayd aad ku soo kordhisay afar buug. Sidoo kale waxaad sheegtay in qorshaha sanadkani uu yahay in afartii afartoodii ay daawaha saaran yihiin. Ujeedooyinkaasi muddada kooban ku rumoobay maxay kaaga dhigan yihiin? Marka laga yimaado inaad alaabsaan xiisaynayso, ma jiraan ahdaaf kale oo ku caawiyo aad arrintani ku fududeeyay? Iyow, laba qodob baan kusoo koobi karaa. Horta qodobka koowaad waa waafajin ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ku mahadsan hawshaana isagaa ii garadsiiyey. Waxaanan isku arkaa inaan dirana ahay oo qof ilaahay ummaddiisa u diray. Waayo waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa hawsha turjumaadda intaan shaqada ka fasax qaatay inaan 7 aroornimo u fadhiisto, 10 habeennimo aan ka kaco, aan guriga tago, haddana aan arko anigoo weli hadda hawshii wadi karaa, deetana markaan casheeyo haddana dib kombyuutarka u shitoon ugu noqdo. Markaa waafajinta ilaahay iyo ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan fariimaha dhiirigelinta iyo wanaagga iyo ducada leh bulshada igaga soo noqonaya. Taalifteeduna adiga dhiirigelin bay kuu taho. Markaad aragto qof walaalkaay oo akhriyey, deetana kuu mahadnaqay oo kale, walaal ilaahay abaal wanaagsana kaasi, wallahi casharkaasi saameyntaasu igu yeeshay. Taasina waxay ku faraysaa in aad dadaal fara badan aad sii samayso. Laba qodob baan markii hore sheegay. Qodob saddexaad haddaan ku darana, dee majaalkii baanu ku jirnaayo, dee had iyo jeer buugtii baanu ku dhex jirnaa. Fursado badan oo aanay dadka kale heli karinna waanu haynaayo, maadaama aanu buugtii dhex fadhino. Taasi waxay noo fudaydisay hadba buugta intii xulka ahayd ee ugu qiimaha badnayd inay gacantayda soo gasho, inaan heli karo waqti aan ku akhriyo. Mar dhowna ilaahay anigoo kaashanaya aan isku dayo inaan bisinka u qabto aan sii wado.